rajada mustaqbalka aan ka leenahay in aan wax barto marka wax fahmo kabacdin ilmahay baalki aan karab inuu wax barto ayagsaan mustaqbalkeeda lumin ay ku lumin oo wax qabsaan u qabto oo heer ilaa jaamacadeed aan la gaarsiiyo diiraan saas baan ay wax walba qabsadaan insha allah saas baa ilaahay ku rajeynaya inuu ilaahay dadka isqabsada gacmahana dhigo dadkooda dhaqdaa diintoodana insha allah. أنا أعرف عالم عمر محمد اسمي قف بهالقف قعاي I am one in a million.